halkaan waxaan u taaganahay soo dhaweynta madaxweynaheena Cabdiweli qaybaha siyo hadda ka imanaya Ethiopia ee saacadahaanu insha Allah aanu ku soo fuleeyahay marka halka wax loo jeego laba nooc xaqii nabadgelyada oo ha qolaykii dalalkeed dadku qaybsameen hawshoodii ay si habsamar u wataan iyo dadkii shacabweynihii oo u yimi soo dhaweyntii ma mar kale maqna ama ha ahaato xagga dowladnimada ama ha ahaato xagga shacabka waxaa loo diyaar garoobay in la soo dhaweeyo madaxweynaha aad iyo aad baad mahadsantihiin maanta halkan waxaan u joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe soo dhaweynta madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cabdigas oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa imaanaya runtii ayaad baan u faraxsannahay sida ballaaran ee shacabka iyo mas-uuliyiin dowladda uga soo qayb galeen soo dhaweynta madaxweynaha waana mid runtii markasta ay tahay waajib in karaamaynta iyo tixgelinta iyo ixtiraamka madaxa dalka oo ula amriga ah marka aad baan rajaynaa insha allah in guulaha isbedel iyo guulaha muxaanka horumarneed ee madaxweynuhu wada rajaynaya inay hirgalaan waana ku faraxsanaa runtii inaan soo dhaweyno bulshadana waxaan ugu baaqaynaa hadii ilaahay iraado inay markasta iyo meel kasta ay joogaanba ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo ka talinta maslaxadda dalka madaxweynuhu waxaan leenahay ilaahay qurmad keeno aad baan ugu faraxsannahay imaanshahaaga waxaan halkan u joognaa maanta inaan soo dhaweyno madaxweynaha oo goordhow safar ugu aaday Ethiopia safar shaqo marka halkan sidaad aragtaanba wasiiradii wasiir ku-xigeenadii salaadiintii nabadoonadii xildhibaanadii baa jooga haweenkii ururadii haweenka xaafadaha guddoomiyaashii oo soo dhaweynaya guddoonkii gobolka marka insha allah biidnillaahi kariim kolley wixii war isagaanu ka waraysan doonaa hadduu ilaahay yiraahdo maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cabdigas waxaan ku faraxsannahay aan dareemaynaa madaxweynaha booqashadu ku tegey annagoo muxuu ahayto markii hore tana sii saagootinay inuu guul kala soo kulmay arrimihii uu ka hadlayay isaga iyo u dhaxeeyay wufuud kala gagadisan hadday soomaali tahay hadday tahay prime ministerka dowladda Ethiopia saas darteed wuxuu mutaystay soo dhaweyn buuxda oo muxuu ahayto bulshada garoowe ku dhaqan iyo kuwa gobollada ka yimidba ay maanta garoonka u joogaan waxaana filaynaa inaanu muxuu ahayto waraysigiisa dambe ku farxi doono wadahadallada iyo guusha booqashada ku soo hooyay markastana uu booqasho aadana waxbaa noo soo kordhaya marka waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha madaxweyne soo dhowow baan leenahay madaxweyne Puntland ha noolaataan leenahay madaxweyne noolow baan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cabdigas soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland mudane Saciid Xasan Shire saddexda golaha dowladda Puntland shacabweyne aad u fara badan guddoomiyaha gobolkan Nugaal Cabdiqani Xaashi Cali Ciise saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland madaxweynaha dowladda Puntland ayaa gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiinta ku sugnaa garoonka ee u taagnaa soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cabdigas kaasoo muddo toddobaad ah dalka howlo shaqo uga maqnaa soo dhaweyn kadib madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdiga la socday waxaa loo gelbiyey qasriga looga arrimiyey Puntland ee Villa Puntland madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka golayaasha xukuumadda miidiyaha iyo saraakiisha kale ee madaxtooyada dhammaan waa idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidaad la wada soconno kulligeenba waxaynu soo dhaweynay oo dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cabdigas ilaahay baa mawaxadi maqaynaa soo noqoshada nabadgelyada leh uu ku soo laabtay waanad ogeydeenoo muddo qaadatay usbuuc ayuu safar shaqo ugu maqnaa dalka aynu jaarkana nahay saaxiibkana nahay Ethiopia aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiisa iyo nabadgelyada uu dib ugu soo laabtay madaxweyne dalka iyo dadka iyo dowladduba waxay la tahay kulligoodu waa ku faraxsan yihiin waana ku soo dhaweynayaan waxaan jecelahay adigana inaan kugu soo dhaweyno si aad kelmadaada guud ahaan noo wada tiraahdo dalkana u tiraahdo kusoo dhaweynaya madaxweynahaas uu kelmadu yidhaahdo wabillaahi towfiiq madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta kale ee igu soo dhaweysay maanta aad baan u faraxsanahay inaad dib ugu soo laabtay dalka dalkii oo nabad ah wanaagsan sida madaxweynku sheegay muddo usbuuc ayaan waxaan ku maqnaa dalka Ethiopia magaalada Addis Ababa
أوان وهذا يسافر شقه إلى حرير دانكا نبت قريدة هي جناسية لوضع الدل هاوشا سينا رنتي سفي عن أي نوصو دماتي وحال كان جرى عي وزير كي رفافينتا عبدولي الحرس عبد الله وسوى هذا سي آدي تشيكشيغا سي برنامج كي أنو بلونا جناسية يا كاستم كي لوضع الكدة هي لوفرو لونا دتشيو هاوشا سينا ميرفي عم بيمارسها حرجين إن دوان مركا إن كاستم كنا وهر قالوا لا ضل لجنا حسي يحرير كي وسي يعني حاولوا يقول بروضه يعني حرجين إن كاسو لا ضل دم بحنتي أنا سلا يا هاي فائدة وين بقى وشرت سجن عستدر وهلان سوق هذا الشراء سوق كوي الفاسيليتيشن كلا ضل دانكا سوق كدات كنا يجادل كنا وسهلا نادو أوشان حرجينا مركا إلا الله دين عبعي ضد الشيان سلام كل هذا اللي مدحوا هنا هدو دول ضد إيجان في إثيوبيا يد دول ضد إثيوبيا لا وضبة دنك خلا إيه إسكاشي قد دنك نبت قرية ده لا وضع الضل يلا نروح ويا هوا شانسي مال آدي يا دون هسيء مريسا وأنا سكك عشان إن عدو قال متك وأنا وضرة إن هنا مير بسوا ده شيء سنو لا وضع الضل سيقون ولا ده أمني ينبت قرية sidoo kale intaan maqan waxaan aad maadaama aan nidaam butlaan way u furantahay ganacsiga in aanu kambaniyo iyo shirkado kala duwan ee dalka ay yimaadaan ee maal gashadaan ayaa rajaynaynaa hawsha iyana meel fiican bay maraysaa waxaan rajaynaynaa dhowaan in badan oo dadkaas danaynaya khayraadka butlaan inay noo yimaadaan dalkana maal gashadaan sidii ay shaqo abuuris iyo dhaqaalaha oo kobcaha oo kor loo qaado ay aanu iska kaashan lahayn arrintaasina meel fiican ayay maraysaa waan rajaynaynaa kuwii u horreeyay dhowaan inay dalka soo gaaraan oo yimaadaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadi madhweena hole, hadi madhweena hegan, o kan keli hosele.